waana khamiis sagaalka bisha saddexaad ee maarso sannada baoo barnaamijkan dhammaantiinba sii sheergareeya oo gaarhsiiye saaxiibada kale dii kugu jira baraha internetka aad iyo aad ayaad u mahadsantiin aynu ku bilowno weerarkeenna ciidamada maamulka somalilan ayaa lasoo sheegayaa inay qorsheynayaan inay mar kale duulaan culus ku soo qaadaan magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool isla markaana ay doonayaan in ay dib ula wareegaan magaaladaas in kastoo ay ku adag tahay inay si fudud gacanta ae ugu qabtaan magaalada lascaanood wararku waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogle ay wadaan militariga somalilan islamarkaana ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan magaaladaasi hadaba waxaa warbaahinta la hadlay saacadihii lasoo dhaafay taliyaha ciidanka militariga somalilan oo isagu markaasi na ku maqnaa shaqoka joojin lagu sameeyey mudooyinkii lasoo dhaafay taliya nuuxtani ayaa warbaahinta kasoo muuqday muddo kadib waxa uuna markaasi na, mar e, na, mar e, ma na mar e, ka e, -ha e, mar e, e, mar e, hadlay arimo dhowra oo ku saabsan xaaladdooda sida ay qorshaynayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay kaga damacsan yihiin magaalada las caanood warbaahinta ee markaasi ku hadasha ee afka somalilan ayuu hadal eemarin habaabin iyo jarjarid socday ee muddo kooban markaasi ka sii daayay genaraal tani nuux inta uu hadlayay ma sheegin wax qodob ah ama xog ah waa isu kulannahay ee saxaafadda inaga difaaca boosaaso badhan dahar qardho garawe iyo gaalkacyo isaga soo aruursada annagu waa taagannahay waan isku filannahay ayaa ka mid ahaa hadalladii taliyaha militariga somalilan nuuxtani ayaa la arkay markii ugu horreysay tan iyo maalintii dagaalku ka bilowday laascaanood laba iyo soddon maalin ka hor muuqaalkiisii ugu dambeeyey ee uu oog ka soo duubay waa uu hanjabayay isaga oo garbihiisa darajo ciidanka ay markaasi saaran yihiin maantase muuqaalkiisa iyo qaab hadalkiisuba sidaas ma ahayn ma uusanna markaa wadan edarajo taasi oo fasiraado kala duwan markaa elaga bixiyey nuuxtaani waxa uu sheegay in uu markaasi qorshaynayo howlgallo culus in ay ka fuliyaan gobolka sool waxa uu ku nuxnuuxsaday oo uu carabka ku adkeeyey in ay somalilan si fudud ku qabsan karto ee gobolkaas guud ahaantiisa si gaar a magaalada laasacaanood oo xaruntagobolka waxa uu sidoo kale sheegay in kooxaha isoo urursaday iyo sidoo kale buntland aysan waqhti badan ku qaadanaynin inay soo afjaraan waxa uuse si layaable u sheegay in ay u turayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan e magaaladaasi laasacaanood arrintaasi oo noqotay mid markaasi ee dadka si weyn kaga yaabisay adaanuuxtani ayaa kusoo beegmay muddolala'a meel uu jaan iyo cerib dhigay taliyahani ciidankiisana laga soo durkiyey wax ka badan boqol kilomitr iyo magaalada laasacaanood oo dibadda looga saaray shan iyo toban sano ee kadib dhinaca kale wasiirka warfaafinta ee somalilan salebaan cali core ayaa waxa uu soo sahray qoraal markaasi shaki badan abuuray iyadoo laga cabsi qabo in ninkan uu ka baxo garabka madaxweynaha somalilan muuse biixi wasiirka warfaafiinta maamulka somalilan salebaan yuusuf cali koore ayaa waxa uu ku baaqay in aan lagu weerarin laguna fogeyn fikirka siyaasiga ah ee uu qabo isagoo dalbaday in aanan la aflagaadayn qoraal uu soo dhigay bartiisa facebook ayuu ku sheegay salebaan koore in uu ugu baaqayo dadka taageersan in ay dadka aysan iyaguna aflagaadaynin salebaan ore ayaa kasoo jeeda gobolka sool magaalada lascaanood waxaase uu markaas si ba-an u taageerayaa maamulka somalilan xasuuqa ay ku wadaan ee dadkiisa balse hadda waxaa laleeyahay waxaa suurtagala inuu isaga soo baxo kadib markii culaysyo xoog leh ay soo fuuleen salmaan cali koore waxa uu ka mid yahay saaxiibada aadka ugu dhowdhow ee madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi inkastoo n dad waaweyn oo siyaasiyiin <simitation> oo ku jira somalilan ay iyagu ka baxeen isla markaana ay bannaanka ka istaageen mowqifka muuse biixi uu doonayo inuu ku xasuuqo weli waxaa markaasi la sugayaa ee go'aanka uu qaadan doono salebaan cali coore oo isagu ah siyaasi ee inta badan hadalkiisa aanan la gamban wagaa saaxiibayaal e barnaamijkeena ayaad la socotaan qeybihiise dhexe ayaanu ku guda jirnaa markaana aynu eegno arrimaha e muddokororsiga iyo siyaasadda magaalada muqdisho madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa mar kale ka hadlay qorshaha muddokororsiga dowladda hadda jirta ee uu markaasi hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud qorshahaasi oo uu sheegay in baarlamaanka loo soo dhiibey sheekh shariif ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo dadaal kasta oo lagu joojinayo qorshaha socda ee muddokororsiga isagoo xusay meesha uu ka taagan yahay mowqifkayga waa meeshii shalay aan uga dignay muddokororsiga madaxweynihii hore ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalka u baahan yahay dadaal wadareed lagu ilaaliyo dhaqanka dastuurka sidaasi darteedna uu garab taagan yahay cid kasta oo dadaal ku bixinaysa kahortagga muddo kordhinta markaasi sharcidarada ah baarlamaanka ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in uu qaato mowqif sharafeed dalkana ka badbaadiyaan jahwareer siyaasadeed iyo xasilooni darro amni ayuu yidhi sheekh shariif oo ugu baaqay xildhibaanada ay dalkan ay ka badbaadiyaan jahwareer markaasi siyaasadeed shariif waxa uu si cad u sheegay in bayaankii la sheegay in si wadajira usoo saareen madaxdii hore iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay in uusan soo marin wadatashigii markaasi ee loo baahnaa bayaankaas waxaa ku qornaa in si wadajir ah u soo saareen siyaasiyiinta kale ah sheekh shariif xasan cali kheyre cumar cabdirashiid cabdiweli gaas shariif xasan sheekh aadan iyo cabdiqaadir cosoble xisbiga himilo qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif ayaa dhowaan qoraal uu soo saaray ku sheegay in ay ayaandarro weyn tahay in markaasi ay baal maraan golayaasha dowladda federaalk iyo maamulada dalka ka jira qodobada ku qeexan dastuurada ee lagu doortay ee awood u siiyey inay matalaan ama hogaamiyaan bulshadooda shariif iyo xisbigiisa ayaa qabaa in laga maarmaan tahay in laga dheeraado wax walba oo horseedi kara in dalkan dib ugu laabto xasilooni daro colaad iyo burbur markaasi ku yimaada hay-adaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya sheekh shariif ayaana markii saddexaad isagu waxa uu si adag uga hadlayaa muddo kordhinta laga baqayo inay markaasi samaysato dowladdan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyadoo la leeyahay baarlamaanada ayaa arintaasi ee ka shaqayn doona oo iyagu naftirkooda faa'iide ayaa ugu jirta taasoo ah in ay helaan sannad markaasi ee dheeraad a in markaa loogu daro amaba sanad dheeraada ay sii joogaan xafiisyada ay markaasi ka shaqeynayaania wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawaday naga daawatay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaalada wakhtigan bogeena youtube-ka aad ka daawataan inagu soo bir asxaabteena ka mid noqo subsribetana daawadaha nala dhaafin magaalada laascaanood ayaan ku bilaabayaa xaaladeeda iyo sida jawiga uu yahay duleedka laascaanood saaka weli dagaalkama bilaaban xaaladuna ma degana saansaan dagaal oo aadau culus ayaa laga dareemayaa furiimaha la isku horfadhiyo xili kasta xabada afka ka bixi kartaa sida wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ay daawada soo sheegayaan magaaladaasi laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay u muuqatay mid waxoogaa yar degan inkasta oo saansaanta dagaal aymagaalada weli ka taagan tahay haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixino kale oo aada u xiiso badan oo isla magaalada laascaanood la xiriira waxaan iminkasi ku horumari doonaa oo aada daawan doontaan waraysi uweriyey faarax markaasi la yeeshay ama -am uu kaga hadlayaba xaaladda ha iyo wararka qaar ee sheegayo in somalilan -e ay burburisay -ah shirkadii biyaha ee laascaanood mayadaa horey u dhistay magaalada biyo ma haysataa hadda maxaa qarsoon weriyahan ayaa wuxuu wareystay maareeyaha wakaaladda biyogelinta ee magaalada laas caanood andaawad isla daawanno kadib ayaan wararkeena kale kula wadaagi doonaa haddii i suurtageli weysana urbixinada iyo barnaamijyadeena kale ayaan waxaan kula wadaagi doonaa wararka sheegayo in ciidanka s s c laga yaabo maanta oo khamiisa ilaa iyo galabta in ay weerar markaasi ku ekeeyaan oo ay ku qaadaan gooja cadde ilaa io haddase maxaa ka jira wararkii sheegayey in maadaama labadii maalin ay s s c qabsadeen in ay ku tegi doonaan gooja cadde ama ilaa io oog inuu isbedelay iyo in kale balse waraysigan aan daawada isla daawanno ma dhab ba in somalilan ay burburisay shirkadii biyaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirta dagaal u dhaxeeya dadka deegaanka oo iska difaacaya somalilan iyo ciidanka somalilan oo sheegay inay doonayaan magaaladan ay dib gacantooda ugu soo celiyaan saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay wararka sheegaya in shirkadda biyaha siisa magaalada laascaanood oo ku taala gaarka taliska ciidanka somalilan ee goojcadi loo geystay waxyaalo kala duwan inkast oo ay somalilan warkaas beenisay هذا بقى كالتلفون كأو واحد عبد الرسا عثمان روجلي وأه ما رجيا النقال إنج وقعدن تو كوه يسار دمان أرماها بجلنتا مجال هذا العس عرض مسروجلي وهذا مغلس واحد يجورن تا واسدة حال كشرقي بجلنتا حل هاي مشروع كان هدي عن إير أو هندسة مركوركاسيو مشروع أنه مشروع بلارن أو كوين هالورشيد ومشروع صدح سنة اسمه السعودية لا بد يكون يستوي طبعاً كلا لا بد يكون يلا باتن ومشروع كقابن أفرورشيدود الشدود ووين كباستيك سنة ويا مليون أو لتر مارنتي لو أقول تلاقي المجال اللي أسعانه ولا بقوله كنا قفقة بدنا يكون ولا دين بيها سيو iraguriabainadanlaacaanood aartasamintoimasruunoocaas h mashruucaas isaga ah waa shaqeynayey adantii bia bishii labaad februarysanteediiba ugu dmbssa shaeeyo lixdii february dagaalka ayaa dhacay dagaalku markuu dhacay ciidamada milatariga somalila magaaladaweerar kusoo qaaday lixdii subaxnimo shaqaalaha

warkaa war ka duwan complitly baanu annagu haynaa warkaasina war jira oo saxa ma aha e, dhowr arrimood oooo kala dambeeya baan ku sheegayaa inuu jirin qodobka koowaad annaga waxaanu xiriir toosa la lahayn e, dad ka mid a milatariga oo maadaama warshadii iyo e, hantidii meesha taallo joogi jiray mar walba iyagaa e, noo soo khabaaray e, inciders baanu ahayn ku dex jira iyagaa e, noosoo khabaaray in warshadii inamadii joogay ee milateriga ahaa oo laba ahaa la khasbay ela jirdilay la daafadeeyey khasab lagu galay ciidan batalyaanu xooglihi uu galay alaabooyin kala duwanna ay ka qaateen waxay u geysan lahayn ay u geysteen warka annagu aanu hayna wa warkaa sawirkan aynu arkayno ee mujtamacalraba in lagu marin habaabiyo waa filtaro waaweyn oo aan qaadmayn oo saanfiltaris ah oo qayb yar oo ka mid a boqolkiiba siddeetan leynamotasu wirshadii warkaanu haynaa waa warka lagumana kalsoonaan karo saxna ma aha waana war dhinaca e mala hadasheen somalilan ma la xariirteen oo mau mar kale maku laabateen inaad heshaan in hantidiinni aad soo aragtaan oo laydii oggolaado oo dadkii saamilaydaasi ay ugu qancaan somalilan marar kala duwan baanu xaawulay de waxaweeyaan iyagu nin meelu caddaha meeli ka midow iyaga wax uunu muuqda dagaalka iyiyo dhibaatayntaas marka kuma aanaan guulaysan waxaan weliba faraxo kugu dari lahaa oo xusid mudan waxaan midiyaha marar badan ku arkay dowladda somalilan baa gacanku lahayd mashruucan iyo hayado doli amaaan dowli ahayn baa gacanku lahaa waqooyiga arrintaas waxba kama jiraan ilaa maantii la bilaabay anaa maareeya ahaa hal dolar oosomalilan ama sdf ay leedahay mashruucan kuma jiro bal dhibaatooyinba ashkhaas mas-uuliyiin somalilan ay ku hayeen didaa mashruua lacagta intaa la egya hantida waxaa iska lahaa dadka u dhashay deegaanka ee reer laascaanood markii dhibaatada biyuhu ay kartay go'aansaday in ay iyagu awooddooda tusaan kana baxaan dayc biyaha wlag guwaxaad ii shegtay in ay jiraan baabuur bilowgii dagaalka laydinka qaatay oo xarunta laga qaatay محيهن باورتاس محيك كوبين باورتاس وحويا وابس يو غاري كاري او اسنا نوعان واراد كايريرا يو غاري وينو واراد صد حدا وي هاستان بابور فرابدن يو تركتر او آنو سول باور او ماان تورا اي دقايين جيني او لا عررنين شان امن لحكم بدا وانو سو ريميدياش والو داقني damaiyo xabadaa iyankadayaa matooadamaxay ka dhigan tahay somalilan way beenisay sida warkaaga ama eedaada ku jirta amaha sheegeen adnawaad beeninaysaa magaaladana weli biyo ma haysato oo shantii bishii februari ilaa iyo maanta wax biyo ah magaaladu ma soo gaaan oo kombanigiinnu ma siinin mala xiriirteen cid kale oo saddexaad oo ugu yaraan somalilan ku cadaadin karta إن مجال دنا عبية هشوا إيه قرب كنا لبت بعديو أنتي حد النول سداد شيء جيسو والله فارح واحد بعض ما هستر تروح نوى بيو وأنا هنتدي أمضى بيها أنا قف كستو النول بعنتي كف عيد السن لها إن أي وانت عقتم بيعيد أنا وعد كستو أي خصيصو أه وانو قرتيني مسجك أه لكن س الوكالتر سكسودي يعيدك سمال لانك حيانا يا ومشكك حيانا يا مترو ايغانا قرشدو دو, دو. siin weyday inay ama ogolaadaan warshada in aces loo yeesho ataa hal maalin la yimaado oo la ogaado amaba ay ka durkaanlain maay ku sababaynayaan somaliland sababtaaydikugu diidan yiiinmadakusababanaan hantidan dadka iskaleh dadkuna wadada ay dhowrka boqolee qofna ka direen kunka qofka badanna ka dhaawaceen labada boqolee kua qof barakiciyeen